waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka dadka iyo diintu ku jirto dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u yaala Allaahi ta'aala wa barakaatuhu idilahaantiin badaawada yaal meel kasto aad joogtaan kuna soo dhawaada warka TV ga Somali Channel oo idinkaga imaanaya Nairobi anigoo ah Maymun Cabdirisa Khaliifa yaan idin waramaya warka madaxdiisii madaxweynaha Puntland Professor Abdulwali Maxamed Cali Gaas ayaa ka hadlay dagaalka shabaab iyo Daacish ku dhex maray bariga fog kadib xilli uu dib ugu laabtay magaalada Garoowe ee xarunta Puntland Chaaliyada Jubbaland ee dalka Nairobi ayaa soo qaban qaabiyay shir weyn looga soo horjeedo in dib loogu laabto nidaamka 4.5 ama 4.5. Culimada Soomaaliyeed oo lix bari nadwo diiniya ka waday magaalada Garoowe ayaa waxay ka soo saareen bayaanka kooban 10 qodob. Taliska booliska gobolka Midoobay ayaa 16 qof oo taariibayaal waxay ku qabteen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Midoob. Culimaadinka Ahlusunna wal Jamaa'ana waxay ka digeen khatarta Shiicada. Wararka caalamkana waxaa ugu waayeen daawadayaal qarax sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh oo ka dhacay dalka Nigeria iyo waliba Ra'iisul Wasaaraha dalkaasi India oo booqday dalka Pakistan. Qodobadaas iyo kuwa kale oo xiiso badan ba waxaan idinku hayaa warka TV-ga. Marka horese qadaro adeega bulshada ah. Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Puntland Professor Abdulwali Maxamed Cali Gaas ayaa ka hadlay dagaal ururka Al-Shabaab iyo Daacish ku dhex maray bariga fog ee Puntland xilli uu maanta dib ugu laabtay magaalada Garoowe ee xarunta dhulka Midowga sida warbixin amuurtaas ku saabsan noogu soo diray wariyahayaga Siciid Axmed Soona Madaxweynaha Puntland Abdulwali Maxamed Cali Gaas oo saakadii hore ka soo ambabaxay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Midow ayaa markii uu tagay aqalka madaxtooyada Garoowe waxa uu ka hadlay dagaal ururada Shabaab iyo Daacish ku dhex maray bariga fog ee Puntland Madaxweynaha ayaa sheegay inay la socdaan dagaalka dhex maray Daacish iyo ururka Shabaab isla markaana Puntland ay ka feejigan tahay khasaaraha kooxahaasi kuwaasi oo markii ugu horeysay ku dagaalamaya bariga fog ee Puntland way la socotaa waanan ognahay waanan ogeyn in qayb ka mid ah Shabaabkii buuraha Galgala joogay ay ku bireen Daacish dhanka kalena oo buuraha Calmaskeed iyo dhankaas kale bariga ay u wareegeen dabcan hada dagaal dhexdooda ayaa ka dhacay shalay xaaladana waa la soconaynaa waana eegaynaa waana aad baan u dhowrnaa wala soconaa hawshayada Madaxweynaha iyo wabdigiisa oo qayb ka mid ah shacabka Garoowe ay ku soo dhaweeyeen dhanka koonfureed ee magaalada Garoowe ayaa wax laga weydiiyay hadalhaynta shacabka Puntland ee nidaamka xisbiyada badan si degdeg ah oo dhow oo waqti dheer ahayn ayaan ku dhawaaqi doonaa guddigii doorashada la magacaabi doonaa hawshaasina way nala dhaafmayso waqtiga hadda soo socota aan dheereyn insha Allah waxaan ku dadaalaynaa fursad baan wada haysanaa 3 sano noo dhiman insha Allah waxaan qorshaheygu yahay 2016 bisha August in doorashooyinkii deegaanka municipal elections-ki in la soo biyo hawshaasi waa daahsan tahay laakiin insha Allah Madaxweyne Gaas oo ka hadlay arrimaha Soomaaliya waxa uu mar kale ku celiyay in shacabka Puntland ay ka soo horjeedaan nidaamka 4.5 in lagu soo xulo baarlamaanka Soomaaliya sanada 2016 ka imaanaya isla markaana shirka bisha koowaad ka furmaya magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland ay ka rajaynayaan xal muhiim ah inuu Soomaaliya u horseedo dadka Puntland waa ay hadleen mowqifkoodana waa ay sheegeen qaabka dowladnimo ay wuxuu rabaana waa ay ka hadleen taasina waxay muhiim u tahay waxa weeye waxaan is leeyahay
طريق صحيح قادين نظام صحيح أيه دورتين صوت هو شعب الصومالي ميو تشوغانبا أبهين مثلات دبا أفكروا الغربة تيجان مثلات دبا شعب الهرام عن مدة الصومالي دو حنا قاعد حيان أبهنا مركا إن لسو تنازل لكن هدي لقول دجانا وحي لقول دجانا لحتى نكسر الصور دافي لأن أنا هروس عن ما إنه وأنا سلا حريا يو تبغى على ذلك كوي ماري مركا أنا وحرمنا إذا تقبلنا أن أي ربان إن هرو الله صعود إن لجدبو إن لهرو مرو إن نام سحب الدولي على قاتو إن ده من ترى شعبي ربع أيشان وحي مركا يعني ستنازل وضع هذا الله الديار بيقول مرة بدل واحد هرسير كنا بدأ هاي هرسير كفدرة على الصومالية هاي وحقول بدل وحوي برنامج كيد أي ودولة جد ده بدك الريح زي وها الصومالية وفدرة على وحكم كلا قصور بلا بقمتة بطل ما بروج الأحليل هذا إن صومالية قاعدة طول ولا يكون قول ستي وحورسيت كمرة بوها وحي هاي بدل تاسع قولوا كفرة لكن وحنا بقى إن برنامج تصل عيلية الله تيجي لنا تذكر أي هراء السعودية بركة إن شاء الله هو شرط دبالة سوق ما عندنا بشرة طبعا كذا جانوري ما يلا لك اسمعيو وحرجينا شركة سين ونبتك صور لما هذا قولك صور لما هذا وحمد الصومالية جود هان أنفع كارهان بود لنا أنفع هي إنك كسر محل أي رجينا يا مرة بعد ما كم حد نغير سودو وينت غالية هو ناكسن المانتا نسود ويسيم أنا جوفت ليك آدي هذا ما سنتي. مدربنا كوني بريج بنتلان سلعي وحلقة شيء عندنا على كده هو بحياة شعب بتاعش. مكان شعب كقبيه سكر دوان أيقوس ودويان لانك كونفريد مجال هذا جرو أيه كوسو بيج مية يدا شعب كبنتلان أي هذا الهيان دور شدة سنة دل بذا كن يلحق طبعا كصومالي يا كارين تبنتلان أي كوي لندن تو سعد صنا صومالي جنرال جروي. شالية تشبلان دل كني نيروبي أي شر إسواق بنقابي إن كجسو هرتشين سداي إن دبلوغ لابتو ندام كافر دبعشنا مفاو بونتي فايف سدوا وربحنا مرتا سكو سافسن نوبها يوريها يجا محمد عبدي عبد الله فيليبين. شركان أو إسواق بنقابي إن شالية تشبلان أي وحي وسور جيستين ندام كافر دبعشنا shirkan ayaa waxa ka soo qayb galay odayaal dhalinyaro isku jira walaalay gabdho oo waran waxa madasha shirkaka lay maxamed deeq madar halda waxa uu na sheegay in xilligan loo baahneen 4.5 dowladana aan looga fadhin sidoo kale waxa goobta ka hadlay masuuliyiinta ka soo qayb gashay shirkan ay waxaan hadaladooda ka mid ahaa waxaan islayahay 4.5 ama 4.5 horta waa laga gudbo in la soo hadal qaado ma aanay ahayn waayo waxa ku hadhay markii ku meel gaarka laga baxay 2012kii yaa dastuurka uu qof baaxay lagu heshiin inaan 4.5 dambe aan lagu noqon laakiin saanaro sheegay in dadku waxay ka jirtaa dastuurkii oo madaxweynuhu ma eegay marka uu doonaya inuu isagu wax raayigeysa ama dana gaar ah ay ugu jiraan inuu la soo baxo waxaan leeyahay waraabadadu baa ninka hor u dhalay la intuu la booday la cararay هذا يوم ركوا قاعد ويوم قبل ديسا الله هذا يوم عاشوا كيت خمسة عاشوا كيت خمسة ورا وذلوا بحير وهذا وقرا بين دان كيت كم قرا بين حق خمسة مركا مدعوين ودول دستور كم بين بحر ثالوغو خمسة بنا كاسو مريا دستور كلام يقول دولا يوم قرا وهان ورا بيا هدي له دولا يافر دي عشان إلا زوج عليهم هرتوا هاي مقدسة لو بقى عشان يافر دي عشان إلا عاصمة تدار رجعت لي عن كلاها معناه وعوي أنا مو عند كار متعب قريه وحالة مرحوين حسن شير محمود بمرحوين الصومالية بريح النابة مرحوين ونقود دورا أنا إذا أبردتك إيقا سوش الرحي دورا ولقتك إيقا هيدا اللي يسننا مرتوا حالة مرحوين إن مرحوين ومدى الصومالية روها كمو محي 4.5 والغسور تستيق روها كمو كاران نمدى الصومالية سيدة عيقون دلان لحي قبيالة محمد ومحليو4.5 4.5
إلا وحال لين لا طاعة لمخلوق في معصية خالق قفك هدوس النسك أقول وحديث أقول إنه هذا معها أو وحمي سام معايا وحمك لساركرو هذا الكون نبي قاينو شيغي فليقول خير الأول لي يسبق به وإن أدوحة حلوة أتكلي حنيسي إيه واحد وناقه هذا اللي يصير وعينه تكرتقان هذا القوة كم مغرو كم يجي سافكا جا إس كده مرك يسوي ولا جاب كم مرن أما هو متك خير كيو دنت اللوجو مرادية مرتدي سابر قف كم مرة يا رجال وان مرقوا قف وحنا ولا يعني قبر وان نوكر قف كم مرة يا رجال وان مرقوا داي أبوان لوجو مشرتوا واجي هر عقل ولا شيء ها هذا مسؤول وانين كتاب كإلهي يقان وتفسير كيقان وحديث يقان ويسوم بيسامي كره وكشد الغادن كره وتدبر هذا الداعة ده ويه ها هذا المسؤول وحي ايبا ممنوعي عميد احدا كنت المامو ايه وحو نودري مالي قيه مشبهات كيقان ارنك هالك الاسمي مدماته هو 4.5 ومده محي سواي ستا ومده محي سواي ستا نلحق له ينكو عد قد بايوه أنا مرة والبا جروب كان واحد قد بايع نقول جماعة هذا ما أمرك يا دولة نقدر ما تسوى مالي كتيرته وابو ما هاد دولة صح سووا شيء جاي الله هو صح ما أنا لو تشاري ما أنا درب بين الواحد مترينلي ونكون رورت 4.5 كذا الله ولا علينا هيو ولا تعليه ورم كل سنة حتى دولة وامايا عديت تلياش على مرة هديتها إيطالياشة إلى مدى هديتها إيقاسم يالكي هديتها إماري يال وار حتى هوتيلة دي دولة دي واحكا لابس كلاف اسكولاتكي حافظيه محاكو رالاي يدق مويوكي ما أبقالانتا 4.5 كماتا لوسو رارا هيو جوبالان أو لولاسو غورا هيو مسه وواح أيضا واحد دير بمحاكو رايا حتى لقوا هيو 4.5 sharciigi laga soo guuray ee la laabay ee dawladda Sheikh Sharif uu hoggaaminayay ee laga soo guuray ee loo soo guuray baarlamaanka 2007 iyo Xasan Sheikh Maxamuud oo madaxweyne u ah taliska booliska gobolka Mudug ayaa 16 qof oo tahriibayaal ku qabtay magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug sida warbixin amurtaas ku saabsan noogu soo diray wariyahayaga Cabdi Nasir Maxamed Cali Saliga dhexe ee magaalada Galkacyo ayaa maanta lagu soo bandhigay 16 qof oo isugu jira rag iyo dumar kuwaas oo ay sheegeen taliska booliska in lagu soo qabtay fal tahriib doona oo ku wajahan dalka Saudiiga dadkan iyo gaariga waday ayaa laga soo qabtay kontrolka koonfureed ee magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug taliyaha ciidanka birmadka gobolka ana taliye ku xigeenka qaybta booliska ayaa ka codsaday waalidiinta inay ubadkooda ka warqabaan dawladdana ka dalbaday in talaabo laga qaado gaadiidka wax tahriibiya waxaan idin leenahay wadankiina jooga dadka waxaan u leenahay dadka bulshada reer Puntland ama Soomaaliya oo dhan inay badbaadiyaan dadkooda waalidiinta ay dadka xakamayso dadkooda celiso jidka ay ku socdaan laga celiyo gaariga hadda meeshii taagan waa gaarigi waday waa gaarigaasna hadaayo cad asaga waxaan maleynayaa waxaan ka codsanaynaa dawladda in xeer laga soo saaro arinta noocaan ah oo dadkan tahriibayo qolqol iyo naftooda xaligaya anagu waan ururinaa waa la soo qabtaa isteeshimada la keenaa waxa la rabaa in xeer lagu dhaqo dadkan lagu ilaaliyo dawladda waan ka codsan lahayn inay soo saarto gaadiidka waa sidoo kale gudoomiyaha gobolka haddana la jooga waxaan ku codsanaynaa inuu gaadiidka qaadaya tahriibta oo waliba ka qaadaya Galkacyo gudaheeda iyo meelaha magaalooyinka kalaba in laga soo saaro go'aan gudoomiyaha ku xigeenka gobolka ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Farxan Cali Xaaj ayaa ugu baaqay shacabka Puntland inay ka qayb qaataan xakinta tahriibta si loo badbaadiyo walaalaha Soomaaliyeed naftooda ku haligaya badaha qof tahriiba oo naftiisa dilaya Puntland xeer baa uga yaala asaga iyo gaadiidka wada labadaba eeda lagu la dhaqmaya ee qofka in dib loo cisho oo dadkiisa lagu simo baa muhiima waxaan halkan saligan bartamay hadda aanu joogno lagu qabtay caruur yar yar xataa la tahriibinayay oo caawa meel la wada aan la aqoonin oo shan jir lix jir toddoba jir iyo wax la mid ahaaya oo leeyahay waxay kasoo shaqeynayaan Yemen iyo Saudi bal xagee la arkay toddoba jir iyo lix jir kasoo shaqeynaya Saudi dib waxaan idinku celinaynaa guryihiinni waalidiintiinana waxaan u sheegaynaa iyo dadka Soomaaliyeedba reer Puntland qofkii tahriiba ay qabtaan inay gurigiisa ku celinayaan
قفك مر لبعض قبطان أسوق تهريبنا إن شرعي قوي اللي بنتنا الله مرينا هي وحن يدي كل هذا قرن وناق واحد تاي إن نفتينا بتبادلنا ومدة الصوماليين أن كيد قربنا صابت واحد كيد كصوماليين باتين ومدة الصوماليين كيد كيد باتين ساسا يديكوا كبتبادلنا أمي مسن إن شاء الله إلهي دينك دلك يعني دلك يعني إلهي وحن كرجينا إنه سيد أوجه بون وأن عدوا البايسان كبحنا الله يماذا إنه نقدر رجينا إن شاء الله تليها قريبته يتليها سلقنا أدم نقوم هاد علينا سي شغذان يا قبتين عبد الناصر محمد علي صومالي شانل قال خايو culimada Soomaaliyeed oo lix bari magaalada Garoow ka waday nadwo diiniya ayaa waxay ka soo saareen bayaan ka kooban 10 qodob sida warbixin amurtaas ku saabsan noogu soo diray wariyahayaga Saciid Axmed Soona wacyigelintan diiniga ah oo lixdi habeen ay u dambeysay culimada isaga kala timid magaalooyinka Soomaaliya ay ka wadeen masjidka Al-Huda ee magaalada Garoow waxay gabagabadii culimadu ka soo saareen 10 qodob oo lagu muujiyay bayaan baaq guud ah ka hor inta aan qodobada la soo saarin culimadu waxay ku dheeraadeen kubaraarujinta dadka ee diinta Islaamka qiimaha ay leedahay iyo midnimada Soomaaliya Sheikh Cabdi Nasir Haaji Ahmed iyo Sheikh Maxamed Haaji Yusuf oo kamid ahaa culimadii ka hadashay nadoodan ayaa taabtay dhibaatooyinka Soomaaliya oo dhinacyo badan ay ka eegeen waxayna sheegeen inay muhiim tahay xilligan in masuuliyiinta dawladda Soomaaliyeed ay hirgeliyaan isku xukumka shariicada Islaamka qodobka labaad waxaan isku baraarujinaynaa ilaahay diinkiisa inuu qabsano khayrka la isu sheegayo in nadaawada kala duwan ee inta la dhigayo إنا إنه قبصنا إلى كتاب كيسه سنة رسولك صلى الله وسلم عليه صومالي وأمد مسلمة وأمد وحيابان الشيعان إلى هدان أنا سلوح ده إلى هدو أردم بإله كل مية دل كيو دي بامدة لغة دي بامدة وهو وادد أبتي ين أبتي يو حجالي يو يمحام قل حيد بوراء إنا سكسي دوبناتو aya la doonaya oo say ahaan jirtay isugu soo noqoto tirarka hal qabsada dhexdeena oo umada si looga dhigira umad mid ah oo kayaan loo qiimare oo say ahaan jirtay ah in lagu soo celiyo baahnaa hadii kale waxay noqon doontaa ukiltu yawma ukra thawr al-abyad mahmaadi arbeed dibigi cadaan maalintii la cunay baan cunaabo wir dibigi kale waxaan ka baqayaa marka in meel dheer laga dooni doono hadii aan dib loo soo noqon ilaahay waxaan ka baryaa subhana wa ta'ala umada inuu soo ururiyo ida sharka wada ee xumaa ka dhex wada umadan alaah inay qabto wixii umada Soomaaliya sharku wada oo dimin daabiy ku wada oo raba inay baabiyaan ilaahay waxan ka bariyay inuu yaa ku celiya dhibkay wadaan waxyaalaha dhibta weyn ina ku hayo macaasida ah oo ina ku dhexsaasan oo la rabo inaynu ka toobad keenno si ilaahay agtiisa jannada aynu uga helo naarna aynu uga badbaadno qaadka kamida oo musiibada ah oo umadeenii diinteedii iyo dhaqaalaheedii iyo aqligeedii iyo jiritaankeedii dawladnimadeedii baabiiyay wuxuu marayaa hadda suuqa baabuurta in loogu furo sidoo kale waxyaalaha gaar ahaan inaga inoo haysta fuxshiga zinada faafaysa dhaqan xumada wixii habeenada laga waramayay oo naarta lagu gelayo inaan ilaahay uga toobad keenno subxaana wa tacaala ilaahay waxaan ka baryaynaa ilaahay inuu nadwadii kuwii ka faa'iidaysta ilaahay inuu ka dhigo kuwii naar kaga badbaada jannada ku gala ilaahay inuu ka dhigo subxaana wa tacaala gudoomiyaha mu'asasada al-minhaaj sheekh maxamed abdullahi abdi ayaa markii ay soo dhamaatay nadwadan waxa warbaahinta uu akhriyay bayaan baaq guud ah oo 10 qodob ka kooban kaasoo culimadu ay gaarsiiyeen ummada soomaaliyeed qodobka koowaad waxaan ugu baaqaynaa dhammaan ummada Soomaaliyeed alla ka cabsi iyo inay qabsadaan kuna dhaqmaan kitaabka Alle subxaana wa tacaala iyo sunnada nabiga sallallahu calayhi wasallam ee ay dunidu gabagabada tahay labo waxay culimmadu xusuusinayaan dhammaan ummada Soomaaliyeed inay u diyaar garoobaan maalinta aakhiro ee dhammaan uun ku hortegi doono maxkamadda rabbi ee weyn ayna ka digtoonaadaan ku kadsoomidda dhaldhalaalka adduun ee muddadiisu kooban tahay saddex waxaan ugu baaqaynaa dhammaan bulshada inay dhowraan wadajirka iyo midnimada ummadda kana fogaadaan si xun u adeegsiga qabiilka iyo qabyaaladda kana shaqeeyaan hagaajinta iyo walaalaynta ummadda Soomaaliyeed ee walaalaha ah nambar afar waxaan ugu baaqaynaa mas-uuliyiinta dawladda inay ka shaqeeyaan sidii ummaddani mar walba si buuxda ugu dhaqmi lahayd diintooda una hirgelin lahayd isku xukunka shareecada shan waxaan ugu baaqaynaa mas-uuliyiinta dawladda gaar ahaan
hay'adaha ay khusayso inay ka hortagaan tallaabooyin adagna ka qaadaan cid walba oo isku dayda soo minguurinta dhaqamo shisheeye ee lidiga ku ah diinta iyo dhaqanka suuban ee bulshada. Lix, culimmadu waxay kula dardaarmayaan dhammaan qaybaha saamaynta ku leh bulshada sida ganacsatada, ururada, hay'adaha, dalladaha, isutagyada arrimaha bulshada inay alla uga baqaan shaqada ay u hayaan ummadda kana digtoonaadaan inay ummadda u keenaan wixii dhaawacaya diintooda, akhlaaqdooda iyo jiritaankeeda ummadeed. Sideed, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan waalidiinta inay ilaaliyaan ilmahooda kalana dagaalamaan akhlaaq doorsoonka iyo ku dayashada dhaqamada shisheeye, iskana ilaaliyaan tahriibta iyo u bareeridda halligaada naftooda qiimaha badan. Toban, ugu dambayn culimmadu waxay u ducaynayaan ugana baryayaan Alle subxaana wa tacaalaa in ummadda Soomaaliyeed uu ku hago ku dhaqanka shareecada Islaamka saxiixayaasha culimmadu Sheekh Daayiru Cabdi, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, Sheekh Maxamed Cali Axmed, Sheekh Xasan Xuseen Maxamed, Sheekh Doktor Faysal Maxamed Cali, Sheekh Axmed Cabdisamed Cabdulle, Sheekh Cabdiqanac Qorane Maxamed, Sheekh Xasan Maxamed Muuse, Sheekh Cabdirashiid Maxamed Ismaaciil, Sheekh Xasan Maxamed Ibraahim, Maxamed Cabdullaahi Cabdulle, Yaasiin Cabdullaahi Cali iyo Sheekh Mukhtaar Axmed Faarax. Saalax Xabiib Xaaji Jaamac, wasiirka cadaaladda Puntland, ayaa culimada Soomaaliyeed ka codsaday inay marar kala duwan wacyigelintan diiniga joogteeyaan si loo baraarujiyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Ilaahay inka abaalmariyo dhammaan, Ilaahay nagu anfaco cilmiga aan haysto, insha Allah Abdullaahi inaan la wanaagno cilmiga aan dhageysanay, ummadda kale inaan gaarsiino cid aan dhageysanin, in lagu celceliyo waa lagama maarmaan, soo sheeg gudoomiye ku xigeenka ee noogu celceliyaan waa lagama maarmaan, had iyo jeer quluubta lasoo nooleeyo, waxna loo sheego na la xasuusiyo insha Allah Abdullaahi codsanaynaa. Jazaakum Allahu khayran, maxaa wixii duco waa la duceeyay, Ilaahay noo aqbalay aan leenahay. Waad ku maasantiin waqtigan muxuu ahaa nagu yar. Jazaakum Allah khayran, waa noo xirantay nadwada. Barakallahu fiikum, asalaamu calaykum waraxmatu wabarakaatu. Sicid Soona, Somali Journal, Garowe. Culimaadiinka Ahlusunna Waljamaaca ayaa ka digay khatarta shiicada sida warbixinta muurtaas ku saabsan marka la noogu eegayo wariyahayaga Maxamed Cabdi Cabdillaahi Filibiin. Shirweyne socda laba maalin ayaa lagu soo gabagabeeyey xarunta darisaynta culumta diinta Islaamka ee Maxamuudiya ee magaalada Makiina, waxaana kaloo qaybgalay culimaadiinka Ahlusunna Waljamaaca ee dalka Kenya. Shirkan ayaa waxaa looga hadlayay sidii looga hortagi lahaa dadka la shiicaynaya ee ku soo badanaya dalka Soomaaliya. Culimaadiinka ka soo qaybgalay shirkan ayaa waxay ka kala yimaadeen gudaha dalka Kenya iyo wadamada dariska sida Tanzania, Soomaaliya, Ethiopia iyo Uganda. Culimaadiinka goobta ka hadashay ayaa waxa hadaladooda ka mid ahaa sida mashaa'idha ay noo sheegeenba tashayyuca ama shiicadu waa shay aad iyo aad u xumaan badan, madhab aad u liito oo aad maaragtay hadii lagu roon yahay culimada Islaamka ay u dhaleecayeen. Ilaan kitaabka wuxuu dhigayaa nimankaas in ictiqaadka Ahlusunna Waljamaaca waxay ku khilaafsan yihiin ay tahay akhar min 30 mas'ala, oo masaa'ishaas culummada markii ay baxsiyeen ay yidhaahdeen waa mukhrij can ilmilla, qofka hadduu aamino shiicadaas diintaba wuu ka baxayaa, maba ahanba bidcinimo ma aha, mukafir weeyaan walciyaadu billah. Ilaahay baan ka magangelaynaa. Culimada Ahlusunna Waljamaaca waxay isku waafaqeen kow, in shiicada badankood madhabkoodu gaalnimo yahay, inkastoo hartana tahay bidco aad u xun xaqana ka fog, Ahlusunna Waljamaacana beri ka yihiin, isla markaasna waxay uga digayaan ummadaha Islaamka ah fidnada bidcada shiicada ah. Laba, in isku meel looga soo wada jeesto ka degista iyo ka hortagga shiicada, in culimada Ahlusunna Waljamaaca bilowda olole dadka laga wacyigelinayo fidnada bidcooyinka wahaabiyada iyo shiicada. Wuxuu leeyahay man shaka fi kufri haulaa, yani yaa shiica, nimankaa shiicada ninkii gaalnimada loo shakiyo fama kaafir masaaba gaalaho. Shiica iyo wadeeda ka digtoono, hadda ka dib ilmaheena aan isaga digno. Way xadgudbeen oo Sayyidina Cali ay ku xadgudbeen. Sayyidina Cali wuxuu yihi maan ana, waxay yidhaahdeen anta allah adiga ilaaha wasajaduu lahu walciyaadu billah way u sujuudeen. Waa firqatul ghaaliya, firqada labaad waxaa weli sabaada, midii cayda badnayd waxay caynayaan oo khilaadeynayaan shaykheynka Sayyidina Abubakar
سيدنا عمر رضي الله عنهما. محمد عبد الوهاب عبد الله فيلبين ماكينا رود مومباسا. وركي واد كلا سعتين تي في الصومالي شانل داوود يالوانغ انتا وركا لميدا كوكولمي دونو انيغا اي انتي نسيب كو يالتين وركا لدوان دين سودران با وحانو دين كغتغينا نبا دينا ير نولي كولانتي.